waanu dareensanayn culayska golaha deegaanka haysta maayirka goolihiisa xogayihiisa libaaxa cabdirasaaq wuxuu naga aqbalay $400,000 halka kilomitir inuu nagax dhigay. waxaan doonaynaa culimada masaajidada oo sheekh najax iyo sheekh mukhtaar iyo sheekh maxamed iyo nagala joogaan in maalinta jimcaha cabdirasaaq muraadkiisa ilaahay inuu siiyo uu dembidhaaf uu siiyo iyo xaafaduba inay u ducayso cabdirasaaq. waxaan u mahadnaqayaa mar labaad janaka ciidanka dardarniska oo ay ku mudan tahay badbaadada nafaha somalilan oo dhan. culays badan baa ciidanka dardarniska haystay, aad bay uga dhex guuxaysay. arrintaa dhulka markii aan ula tagnay wuu aqbalay, aniyo boqor axmed iyo odayaashu, wuxuu yidhi waynu dhagax dhigaynaa dhulka maayirka iyo golaha deegaanku bixiyeen, waana dhisaynaa. waxaa la qaadan doonaa kolleyda markaa xalkaa la dhiso dhalinyarada xaafaddu inay iyaguna tababarka galaan. maalintii ugu horreysay ee aan baarlamaanka ku soo baxayna somalilan qofkii la soo hadlay axmed buuxa wuxuu yidhi saddex inan oo xaafadda baami ka tirsan dhalinyaradeeda iikeen dhalinyarada xaafaddan shiriyey, waxaan ku yidhi saddex inan iska soo dhex saara. saddexdii inana iyagu ay xuleen baan axmed u geynay, saddexdii inana waa saddexda ugu kartida badan bay noqdeen dardamiska. intaa waxay raacaysaa arrintan ku tacalluqaysaa garoonka. garoonka muddoba waxaa niyadda ku hayay ilaa iyo intii aanu isa sharaxin cabdikariin axmed mole. cabdikariin sidiiq mole bay isku xaafad ahaayeen oo reer daamigu ahaa, meel bay ku wada koreen. cali fagaase isku xaafad ahaayeen, deegaankan wuu jecel yahay, aniga jacaylkuu jecel yahay kuu deegaanku jecel yahay ka badnaa. mar kasta uu soo maray wuxuu odhan jiray meesha haddii ilaahay guuleeyo waxaan ka dhigayaa garoon. garoonkiina ciddii dhisaysa waa ka soo galo xasa waraab haddaa dhisaya sacabka islaamka. hadal barka badin mayno. cabdikariin ilaahay inuu guuleynayo waxaynu ku garanaynaa. wuxuu ilaahay siiyey goole deegaan oo aada u qiimo badan, wuxuu ilaahay siiyey laf dhabarta la shaqaysa oo la-aantii aanu cabdikariin wax badan dartayno xogayihiisa dowladda hoose mudane siciida oo xaafaddeenana siciid aad uu jecelyahay runtii oo wax badan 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 uu igala hadlay inuu arrintan xaafadda wax badan ka qabanayo. halkan waxaa fadhiya xildhibaan sokeeye oo baarlamaanka aanu ku wada jirno oo milicda maanta hawlihiisi usoo gooyay, salaadintii baa joogto, baashaa jooga, caaqilkii guud baa jooga, barkhada waxaa joogaa, guddidii wanaag farista iyaduna inala joogtaa, culimadii xaafaddaa joogta, haweenkii baa jooga. cosi baan barta ka gudbinaya, cabdikariin baan u gudbinayaa. xaafadda waxaa laga sameeyaa cabdikariin oo haweenka ku ciyaaraya ee ku jecel ee kusoo dhoweynaya dallada horumarinka haweenka daami bay sameeyeen. waxay doonayaan wiiga dambe xadhigga ka jarayaan inaad timaado ood xadhigga uga goyso ballanqaadka qoosaa maadaama waddadii ay noqotay saddexdaa qaybood dadkii heegan inoo yihiin aniguna xaafaddaan deganahay ku dhashay ku dhex koray. waxaan doonayaa inaan anigu yiba furo barnaamijkan. xildhibaan jirdana wuu ku xigayaa, sokeeyana wuu ku xigayaa. waxaan doonayaa 2 bilood mushaharkood oo baarlamaanka aan ka qaadanayo inaan ku wareejiyo maanta guddoomiyaha waaxda gacan libaax oo laamida lagu dhisayo. waa barbilood aanu ka dhigaynaa. marka waxaan lacaga $400 ku wareejinayaa guddoomiyaha waaxda gacan libaax. waxaanan ilaahay ka barayaa inuu waalidkay iyo hooyaday iyo aabbahayba ka sawaabiyo oo sadaqo jaariya ilaahay uga dhigo. culimada masaajidadana najax iyo maxamed iyo waanu ka wada hadalnay in qaaraanka xaafadda waddada laga bilaabo masaajidada, haweenkuna inay tukaamada kanin bashir wacyo iyo intaa laamida ku shaqaysanaysa lacagta ay keenaan. boqorka iyo suldaanka iyo cuqaasha iyana way la kulmeen qoladii gawaadhida ee basaska iyo kilirkaba, iyaguna qaybtooda waa la diyaar. xaafaddan heegan baa loo yahay innaga gudaheennu inaynu wax badan iska bedelno oo daami aanu dhaafno gacan libaax oo dhan aynu badbaadinaba aynu u baahan nahay oo somalilan badbaadadeeda aynu ka shaqayn. markaa maayirkaan kusoo dhaweyn doonaa, laakiin waxaan jeclahay $4,000 inaan ku wareejiyo guddoomiyaha waaxda oo barbilow lacagta u noqoto aad iyo aad baa umahadsan. abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel mar kasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab blas.